تويتر كيسا نيكروا سحيرولا وانا فعليا عمر جيلي يو نظام كان يمكا دادك الله يقعنا مارتا على معستان وحي هايستان داد أوفالوضا سحيرولا يالبي ليهين أو مارتا دي أي وحشدان مركا نقطو شيداني مدو دي يقوش هالكي كحيكتا وير مقاتنا نسا مقاتنا وحاسو كلا أي ويديان مارتا مركا سور كي عبد الشكور وصور دي وصور دينكا سحيرولاها laga qaaday isagoo magaalada arabsi uu joogo 9-meeyadii maanta argeysu ku soo noqday isagoo yara naaxay oo gadkina la baxay laakiin was the same guy was the same sahrole may vante oromadu sida soomaalidu kala sinji maaha soomaalidu waa sinji marka after scene laakiin oromadu sinji maaha oromadu waa sida mareykanka oo kale out of many we are one oo kale halashan anybody can be american مختار أو رير هودة أي أمريكنا بكس ما هسينشي أو رمضو وان نوع عاسو كله وحي وداغان واف وحي وداغان دخن كسليسان أبقادة وحلي راض أبقادنا ونظام كودن ماركتا عاقلوين كي كشقيستان أو كله لكن طبعا إما كتاريخ دمركة إيكتيد ماشي مريين إيا مانتا ماشي مريان دي همي بي ليهين مانتا تشيك تشيك لباتن كيلومتر بيوچران انيغو هرغيسا 2008 داهر يالو مدحوينة ايان تيجي طبن سنود من كامقنا داهر يالو وقتي مدحوينة ها ارمادو مغالا دا هرغيسا اد بيوغو يرايد حافدوين كرونتي ان يرو سوقو غوستي كود دورستي مو ياني ارمادو رونتي اد بيوغو يرايد وحن كون نقطي 2022 ايوه حافدت بان له حافدت بان اي ليهين oo arki karta marka dhax socotid marka gaadhigaaga aad dhax wadatid inaanay dadkan Soomaali ahayn wax madax waaweyn oo maarakta de aad aadi maarakta de ku gubtay oo ilka dhaadheer ayaa magaalada dhax socda may faade waxyaasha ugu la yaabka badan la kulmay 2022 aan arkay gurigii Muuse Biixi agtiisa inta kulumay ayaan weydiiyay maarakta ayaan oday yaraan moodi inuu oday ahaa aan weydiiyay wadadii weynayd ee tilmaam gurum garam buu igala hadlay maareeyta oo afaran garaneen ayuu igu hadlay waana 15 waxay waa 15 talaabo guriga Muuse Biixi uu jirtay marka niman yahay wallahi runtii siyaasad xumaa meeshan ina dhigtay armaduna cadaw manihin laakiin ayagu strategyad bay wataan ayagu badde u socdaan Soomaalida maareeyta inay dhulkooda ay maareeyta ay ku soo dhawaadaan ama ku turkaan bay rabaan إنه كمجالوينكا لغدا مجالو أيا تسالو قادن كرتا مجالو حرر ليدا هدو مجالو حرر جدار كاي مكو قبوسة كهد لي وحلقو ريتشي إن أرمادا لغا هايو ما أنت أرمادا مجالو دحرية دبا وحلي كليهين مجالو درن دبا هداد إيكتيد مجالو صوماليات بي هانجرتي لكن ما أنت والاكا لقايب صدا مرنا أرما ماشا كتاليسا مرنا صوماليا ماشا كتاليسا وكرسي وريكتا marka laba ujeeday kaliyeen aniga say la muuqato arinta faalada iyo sixirka oo ay caan ku yihiin waxan meeshan hargeysa maanta ka taliya arinta labaad waxay tahay shir weyne dareed oo ayaamahan baan maqlay in la qaban qaabinayo oo la rabo gobolka awdal iyo reerka gadebursi siyaasadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa in lagu weeyo marka lagu qalloociyo waxa la rabaa sumcadda in laga dilo waxa la rabaa in loo calaamsaaro maareeyta ugaas cusub ama maareeyta suldaan cusub oo direed awl suldaan dowl ayay isku deeyeen ama ka dhiganaana u magacaabay laakiin qorshaha waxa sameey wadwadaan oo aniga waxay la tahay inay tahay arintan arin awdal maareeyta sumcad xumo dawaair part 2 jaamacadii boorme markii shibshib lagu heesiyay oo leedii waa jaamacadda Irir Soomaali waa iska mashruuca soo kale mid la mid ah laakiin imika oromiyo dir maraysa marka arintaha laga feejignaado runtii laakiin cadaawadii noo dhaxaysa ma jirto laakiin sinji baanu nahay Soomaali baanu nahay waana muhiim in la ogaado halista meesha ka jirta oromo cadaawad nagama dhaxayso laakiin danaheena iyo danahooda waa dano absolute opposites ah maanta hadalkii uu yiri sixraalihi ninkii uu tujumay wuxuu wax ka mid ahay dakadan waan wada leenahay dakad aan wada leenahay ma jirto dakadan Soomaali baa leh maareeyta
ayagan space kan ayaan ku dhaartay inay ku jiraan oo indhigeysanayaan boogie la yiraahdo the gala of northern somaliland oo qoray ian lewis wuxuu yiri qarnigi 1954 ama 1920s ki somali oromo farabadan ayaa la qareemay oo maanta somali sheegta waxa ku jirta buuga the gala of northern somaliland ku jirta ninku waa nin ingiriisa ian lewis baa la yiraahda somali farabadan ama dad qolofta ka soomaaliya hoosta ka oroma ayaa inaga dhex buuxa oo dadka ay u haystaan inay soomaali yihiin laakiin ma aha de anaka hargeysa degan isfahan la'aanta halkaas uu ka jira inanka gadabuursi waan fahmi karaa inanka laascaan waan fahmi karaa laakiin kuwa hargeysa joogaan dhex fahmi karin oo why because waxba jira marka aad iyo aad baan idiin salaamay waidinla jooga igana raali ahaada darabadan waa runtii reero dhamma waxaa jirta la qarameeyey oo magacyo loo bixiyey oo qabiilo loo bixiyey baa jirta hargeysa oo la wada garanaya qareeb baa ka mid a waxaa la iska qaadaa oromo dadkii ahaayo saxda ahaabaa jooga war ku soo cabdirasaaqow insha allah waan kugu xijisiin doonaa cabdirasaaq in badan bii nala joogay mukhtaarow halka waa lagaaga fadhiya waxaad maalintainaad dadka real oromada kala saarto iyo dadka se aad baa salaamay dhammaantiin saaxiibay ramadaan iyo abaadir iyo dhammaan intiiga horeysa hadashay iyo asxaabta kalaba aad baa salaamay dhamaan salaamu aleykum waraxmatullahi tacala wabarakaat arrintan oromada ee hargeysa la keenay oo dawii ka horba laga cabriyo lahaa oromada sina qaadana sidu oromada haa kasoo baxayo duuba xidhano macal kristan xidhano magaafaya asiha disiha aamiinta lahay waxay lahayeen xataa lama garanayo iyadoo aamiinta lahayen baana kasoo baxday baasha oo maxaa isi la sheeganayo xataa cumaamada la saarayo oo ugaasi laga dhiganayo salaadiin laga dhiganayo fududaa nimanku war haddii bahashan horta dee magaalada hargeysa oron male oo soomaalida iskale soomaalida shakuuri dee nimankii hargeysa laha halkan nala joogaan alxamdulilahi oo kuwa ramadaan iyo shakuur iyo nimankii hargeysa lahaayee dee hadday gabayada gabayo tahay iyo hadday isku dagaali jireen iyo hadday barasa ku heshiin jireen badhaqanka hargeysa waxaweye dee looga dadbin jiray lahaa jiray magaalada lahaa waa kuwan qolyahan bahasha xarshin kasoo dhiraandiriyey oromada kasoo dhiraandiriyey bahashii halkii nikola laabtan le halkii nikola laabtan oromo meeshan waxaa leeyihi waxay ka leedahay waxay ka qabsan karto toona ma jirto laakiin waxaa la yaab ah war haddii ay qolyihii ssc idi ka adkaadeen oo dagaalkii afafaad ku gashan idi kaga adkaadeen alaynes inaad samaysataan ceeb maaha iyo inaad magaranaysa oromaad dee tamar bedaan ceeb maaha laakiin waxaa ceeba in dhaqan loo dhiibo cumaamada loo dhiibo laraada nagula shudaa kuuba annaga abagubadhaadha noo noqdo wixi muxuuha adeekaaga noo noqdo war dadkan dhaqan bay leeyihiin dadkaa soomaaliya dhaqan bay leeyihiin ugaas malaaq suldaan garaad wax abaagadha iyo ababudho la yidhaahdo oo ka shaqeeya deegaanadan haba yaraata haba weynaateen ma jiro waalida tan waxa weeyaan xawaarahan inta leeg xataa waxa weye ninka adduunka ugu orobayo sobolt xataa xawaaraha inta leeg ma jirin from nabiga agtiis sala alla wasalam haashimiyada tukhamiga wariyaha gaadhida wataan dheeraayaha xuf hal marna waxaan arkay iyagoo haashim aan dhawita ka sheekeynayaba waxaan arkay baa laysku maray dir laysku maray ir laysku maray subxii dadaabaa khadhayaabaa dhakabaa qabay dhakana isikhaada laga dhahay magaalada waxan waxa weeyaan nimanka diinta waxay nimankan garanaysaa jin dagaaday ee waxa wata horta iyagu diinta raashinkay wataan maalinba meesha qadada ku jirto ay qoladaas yihiin maalinba maalinta ay babriiskooda halku ku jiro qoladaas bay yihiin qoladaabay waxba u dhiibe waa yaabay waxaan arkay hadiyadaha i-fifteena loo keenay nimankii akanaa dhiisikha awoodaha ma qaadan adagii yaray oran kuu dabakhay doobasha xidhnaa ee taajarada ka dhergay ee koodka yaraa waxaa loo keenay i-fone 15 loo keenay magaalada hargeysyada mukina gaajada ka jirta iyo seerbara ka jira iyo rasaadka ka jirta wadarkaysaan iyo dee waxa weye sida umadda ugu dhibaataysa ee shacabka dee deegaanka meesha degan ugu dhibaataysa iphone 15 lala boobay gawaarida lala boobay cumaamadaha lala boobay waryaa aan la yaqaan wan ha warba laydu joogin magaalade goorma cumaamad la boobtaa goorma bilaabo la boobtaa goorma xaggiisa haddii hargeysa ciid ay geeriso waa kuwaan imankii ciida gala rabadaan waa ku halkaa jooga adday geerayaan hadday orma geeri waa ku halkaa jooga waxa weye bahashan aad kasoo dhiraandirinmaqlijirnay waxaa maqli jirnay eragaasi drafi from greek word baa maqli jirnay infact greek baa laga soo dhiraandiriyay bahashan aad kasoo dhiraandiriseen waxa weye oromiya iyo dadkan daadska la cuni jirteen bahasha halkeedii celiya oromo
iyo dadkan deegaanada dariskay mala hal shay baan wax weey hal shay baa la soo kaashan kara waa in daris lahaado dhaqaale iyo ganacsi laga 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 heshiiyo intaas dhaqaalaha ganacsiga soo socodka umada intaas lagu walaaloobi kara wax kale oo walaaloyo oo naga dhaxeeyo darisnaan ahayn ma jirto shalay waxa nagleeyadu leeyahay dadkiisa la horma qaadatay waa 80 milyan makarfoona la dhaxay xaqoorada masaakiinta ka dhashay warmeedii qaadanaysay ka warma wallahi ka tahay warmeedii waxa ka dagaalamayna warmeedii 50 lagu taxayo dabaqyaal la siiyo oo kuwan muhiimada loo dhibaato waa salaadiin xaafada diriskay mala bisla diijuna warmeedii warmeedii halkan daadheer wada kaayay leeyahayna waa tan khatar baa ku jirnaay warmeedii inuu ka cabanayni anagu aan lahayn kaalay nala maalgashada wax maalgashiga lagu haysto maanta waaba salaadiin abaabayaaliyaada gabayaaliyeegan ninkan horta saa la sheegay bayna markaasi noo sheegeen ninka waa sixroolayaal sixirkuna halkan caab buurta ka yahay oo waxa weeyaan abaabayaal ismaaciil mashalayste ayaa waxaas ku shaqaysta oo efi goosti iyo xawaashlayaal iyo qoliyo waxa weeye uba qudhayada khadhaasi u dhex fadhiyaan madaxtooyada u dhex fadhiyaan waxaana isagaa soo qeybiyey waxa mali waa branchyadiisii jin dagaalada halkan usoo qeybiyey qeybta hormada oo waxa weeye qoyo frigosti iyo oo dibigaaga saa ku taagay oo numeri ka dhigay ayaa jooga horta ayaa madaxtooyada jabuuti jooga hargeysana kuwa la keeno oramaa kuwa oramaa la keenay iPhone 15 la siiyey iyagoo ciwaano wata oo hadiyo wata oo dhanka ku suuta ayay twitterka kugula jiraan oo wax boqolaal af kuga hadlayo oran maanta meel uga fakato waaba yaraataa ba weynatay ay sii jirin bay twitterka oo maanta maqliya hoos bantigii ay soo celishay adigu maanta dhan qof soomaaliya la doodaysaa qof soomaaliya haysataan qof soomali waa oromo oraa ka dhibmaya meel walba waa fadhiyaan qof soomaaliya way kaa badiyaan marka waxa uu sheegayaa ku biya cabba inta wiil soomaaliya nool yahay oromo deegaanadan kama talinayso inta wiil soomaaliya nool yahay oromo kama ahaanayso abaa qudhiya abaa khadha nooma noqonaysa abaa dhaqla nooma noqonayso inta wiil soomaali nool yahay midaadiskiin iyo baradhadiina iyo taajiradiina abto gacaliyo haddaad rabtaan obalaysa khaa kula cuno meeshii maxay hadalkii araama la dhihi jiray meesha oramada lahayd araama taaga oo halkaa midna baradhaha iyo midaadiska ku cuno marna taajirada kasoo dharbo damuuse waxa weeye intereda oramadana waana tagasiya kugu soo diray whatsappke intaad waxa weeye magaaga fadhiisikha tiraada brigantog wax ka baragtay magaaga dhiisikha ay sii jirtay intaad tiraadaoroba waxa weye iska fadhiiso de araamiya meelaha wadigadeshnogaalaatii markii qoyo adiga duduuyey waadigan dadki iyo shacabki masaakiinta afka isugu geliyey shacabkii xasuuqay jacayl oromana kugu dhacay haddaad jacayl oroman qabto orodo inaayaro intaad cumaamada gaabsato akana dhiisi khaadho halkii fadhiiso halkaa araada fadhiiso taajarada halkaas kaga cun magaaladan dad soomaaliya baas kale ishirka ab dad waxa weeye gumaysi nacbaale dad waxa weeye soomaalinimada iyo afka soomaaliga waxa weeye qiimo heer sabab ka joogaa iskale meeshana intaan nool nahay orma anagaa ka difaacna haddaa ku sheegaya ormaa anagaa ka difaacna hadde waxa weeyaan nimanka ciidagale magaaladana waxa weeye de waa niman waa niman reer nuur jimca dhashay oo ka rabadaa maqlaya degaan joogna ramadaano hashakiila haddii dhiisikhaayo dhaabadhan lala yimaadana oramadan anaga waxa weye faadayno xagan inaga xigta waa joognaa wayna ka difaacaynaa wax aan dhibaatada soomaalida nimanka inay nimankii soomaali dhibaato ku hayo waxaad ka mid a qofkii soomaaligii maanta waxaa laguleeyay mataqaana waahal tabaloo aaso soomaaligii walaalihii dadkii wada dhashay ee waxa laisku daraya waxa laisku daraya habar jecliy waxa laisku daraya mudahanta waxa laisku daraya garxajisi waxa laisku daraya mudahanta waxa laga shaqeynayaa in jabaguursiye la isku geliyo iyo dadkaa dariskay leeyihiin waxa laga shaqeynayaa in soomaali laga jaro waqooyi waxa laga shaqeynayaa in dadkii maalin walba markay meeshay qadada ku jirta la geeyo oo dadkii laga dhigay diini fuusba maqli jirta diini ceysh laga dhigo weligeedi maanta briiskuiyo qaadka ku jiraba la yahay subaxa dambe efri goostiyada soo kacaysa caynba cayn nooc ba nooc maanguyo akhtaro maanguyo bluga soo kacaysaa mar way ka wareertay marka haddiina waxaa maqli jiray nugisto warli idaa wadnahaagu nugula weyda waa maxay hadbaa laysba weeraray war haddii ssc orma ku gelisi muuse haddii ssc orma ku gelisi maxaa u malay haddii mado kale oo aad isleyn lahaydeen waxa weeyaan intaa ka badan wariga daaradaaradaaraa wax dhan isleyn lahaydeen xaggee inaayaru qaban lahayd mqofigoosti iyo waxa weeyaan iyo aqoona mataata la dili lahayd oramadan iyo fudaydka inta laygaad furana weynaaweridi quraysh intaad sheegatay subaxa dambena sal alay wasalam aad carareysa ila adii maaweridi ma dhisikha iyo abakhudhu aad carareyso orodkan badan jooji soomaalibaa yaa deegaankaas kale war deegaankaaga imeeso war dadkaaga imeeso war dalkaaga imeeso war dekadahaaga imeeso war umada kale dekadooga qaamaa ku qaad war umadaha kale ee qabiilada kale soomaalida laynayso waar kibirka kadaa war deegaanadooda faraha uga qaad war deegaankaaga baa barwaaqaysan ayaa waxa weye nimcaysan kaaga joog
هداد انتاس مقلو ويغانا مال ادكال ليدتو آدي اورام كاس ادسكو جيو بيسي تيين با يمجن با ارامل ايني تحييطونا انت اسكرو جل ايدكو قال با ارامل ادي اورام كاس وحوي سلسلها ايو وحوي ستاية تايرم ايو عدياها ايو وحوي تماشيرها قورتك ودا حرم قاماكو ودا وطا ان شرولي وحسن مرسة تايرم وقامو قاماكو وطا قيميشو ani oram kaas oo wax weelbiyi nib isku jeebaysan ayaa wax weey aranay midoon doona halkaas inta jarada kooda cun doontaan iyo maraqdiyaga kooda muuqan doontaan ummada dadkii lahaaba dhukana wax hari doon dadkii hada ila shanay wax isku biicabta walaa salaamad siin walaa waxana tiin een barbaraad siin oromo waxa naga dhaxayn kara waa ganacsi wax intaas oo dhaafsan oo oromo maanta naga dhaxayn kara haba yaraa tanu weynatay مجرتو أنا أتذكر ما دور متعال لك أنت هذا مويسو شال مويسو كان في فيسبوك وكان تويتر كسيو جاله شو جريب الناس شو جريب الناس شو ويني ويني ما أعرف ما مين الناس نتيم بن يعني توب يجوك جو حدا وين ويني يسوع ما دين توب بنتا على بس الغالي وكان مويسو جو ده ما خلاه شو وح ويني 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 قريب ولا تسكت غرائي سدح بشو ده بس لا سو أبغى ده مويسو إنه حري تعال كتتعال كمان هو ودي وديت عيش هو معلم ببريش مويسو كنت جاري يلا كيف عبيا بنا ده خلاص هلا مسكوت كسيا بحاول حشر الله ده أنا ما كان حقي نروح لوجا أنا مسكين جيل بحقي قال لوجا كان بروجيت كيف وش مسكوت كسيا بيجي عجارك وشو كله كله عجار هديجي بروج جيل وحاس مسكوت كسيا معلم وتكره شو حد ما هو أورامو معلم بروح المبل تركيا بيرك كي وين قلاع بيركنا معلم بكي توب بيك تليا با وحويان يا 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 واسكا مش سو حاس لغا كوديا عبدا اتان لوكا سارنا هي اوربا بشا كما تلنيس من كيري سيت ابا السلام يا دمانتي ها وزما سنتاي وحسين ان مختارو اذان كسين ان شاء الله ونسوك نحسين لو واحد لو نسكو حسين مختار بنكو حسين وان ديو ريسينيا يقرا له هذا مختار مقليسا أبله يقول رجع أبله. هاي نهال صدو الرويل إنه يكون كحجي إن شاء الله. ده هاي السلام واحد وسلام إسلامك إسلام كأسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله إنك أكيد كوا أيق قصلي أنا أرد هذا الذي سوا وقصلا ومركز توان إن جيسي أدي أد keep going ما خلاه ناظر. مركز أنت كبحه كبحه أنت سبحان الله هاي. waxa warkii hore war soo dhaaf maantana waxa weeye macnaa sheekooyinkii aan naqaano way soo dhaaftay bun ahmed iyo bun haashin iyo bun israa'il iyo wax la wadaba iyo somali somali iyo urur iyo wixii way soo dhaaftay waxay maraysaa oromo miya hadii oromadu ay mid caadi tahay waxay ka dhintaa war oromada horta iniga daba geeyo odaygan ay meesha soo istaajiyeen maaha oromadii saxda ahayd amba tiitoobiya ku nooleyd ee naqaaneede akan bulte iyo naga ku hadlaysay ma anaguba lahjadaha waa naqaanay laakiinse waxa weeye oromadii maartay waxa weeye kenya joogtay marka qoladani waa qoladii sixiroolayaasha toban duuba la xidhan yahay gacmaha lagu xidhan yahay wax loo keensadayna wax kale maaha ee waxa weeye macnaha bal maqaaxid yareed aan ku mirqaamaynay ee 30 sano meesha ay martay iyo meesha ay ku dambeysay iyo sidaan wax ka yaalna noo sheeg weeyaan macnaha waa quraasaad ma garatay xitaa diin maarta dadka qofku markay dadku diin yaqaanaan amba way kala garanayaan dee maarta quraasaadka iyo bal horta xagee loo maraa iyo bal waxa weeye intaad shahaadatid bal joogso maad khaldanta inaad iskaratid way fiicanta miirku ku soo noqdo laakiin hadii aad maarta adigoo khaldanood is ogtahay inaad dad duulimaad ku tahay haddana usoo kaxaysanaysid oday kenya gunteeda jooga oo inta amriyo usoo xirtid halkan waxaanan garanaynin ku akhrinaya oo sixiroola ah dabadeetana iyagoo indho ogshan yihiin la marsiinayo baddii iyo maarta biyihii kii biyihii annaga leh kii biyihii annaga leh baa lagu leeyahay iyagoo dul taagan baa waxa la leeyahay biyihii iyo baddii annaga leh odaygaas xiroola waxa u muuqata baddii biyaha weeyaan wax kale meesha kama soo doonan imikana inta maarta waxa weeye boqol go lasoo huwiyey baa gabadhna loogu daray weliba horta dabeecadan maartay waxa weeyaan dumarka looga dhigaya ragga maartay waxa weeyaan lagu qasaalaya ma iska daayaa dhaqankan ma fiicna dhaqan qurux badan ma ahaba oromadii baa xitaa dumarkii lagu qasaalinaya war waxaan aan waan la yaaba wallaahi bilaahi dhaqan maaha sidaasi war soomaalinimadii haddaad soomaali tahay maxaad u kalsoonaan weyday soomaalinimadii maxaa kuu diidan soomaalinimadii maxaad uga cararaysaa balaayadan soomaalinimadii ku dhacday maxay tahay ee looga cararaya soomaaliye annagu horta haddaan nahay beesha gadabuursi amba beelweynta gadabuursi haddaana qowmiyadda gadabuursi ee degan maarte gebile iyo awdal kasoo jeeda ilaa etoobiya ilaa jabuuti annagu
ريرك ياقو وحويان ريرك كلية انت مارت وحوي عدو لغو نغضي الا اسكو صو كاشري ليري مارت اتوبياني احمار ايو بنو احمد لوصو سمايستي باوحانا هادانا انان كتاقين اسل كوغي ايا درنمدو دي ولي الاي هادوكو تاقن وبرتو دي تشوغا انت درنمي اصل درنمي ايا دلاشالة داسيبان صومان نمو ديمانا او وحان كوري لوغوسو هقامين شري اتوبيانكي احمارا إن مارت وحوي ماشي أيكو جرت الصومالي ماشي أيك دولمات ككجت هاي إثيوبيا هاي قبل كان عوضل يو مجال ذا بورما وديارة إنت نلاسوك حين دتك يجي لغروشة طريقة يجي دبها طلوع إيوه أحمر أنا لاسوك حيست وحول بالاسوك حيست وحلا سمايست بن هاشم يبن أحمد وحي أدم بوي شقين وين وح نلاقي قارين مجرت إلا حتى روا النار إيه ما لا ها مركا ان هرتا وحا لا يري ما عرفت وحا ويان سن جسيفد مدايو ان صوله شو قال كوسا ان نهاله ولا له وقعت كل بعدين اها سوري وحان انا وهي هاي ما عرفت وحا ويان وح ولا اسل كيس ام بو كلابتا ان هدي شلي طالع انجليز لسه جامين يا الله ها انجليز عدا وحجبان كاردون كذا نش ما انت انا اورم ما بعلى سه جامين يا ولا ليه بالكاري يوم مارت وحوي عن قرن كي مركان سنة يصدون كسنة جري كاري يوم مارت وحوي عن هالكوكو دم بيناشك اذي دوب وين بعمش الله يسكت صدق انا يا تو سامالي دو كله وعرقتا انا و انت هرتا انت سانك جبح يا وحنا كو قبل ما يودي دوب وين اورم ما هالكنا صاك هايستا هدي سامالي ما دي وحكو قبل ويدك وما قبل نيسا هاي سوريرين ان امين مش ilaah ku dhigayo intii aad lahayd iyo intii aad haysatay walaal iska aamin aanu intaasan kula tirin laa horta reerkaas anaga inoogu soo marsiyoonayaan warqad yar oo out state intay qortay out state movement meel la dhigay oo danahayaga gadabursi iyo waxaan anagu rabnaa aan ka sheekeynayna bay ku mashquuleenay dhahdan reerkan Itoobiyaan bay soo kaxaysanayaan dekedii bay Itoobiyaan seenayaan maanta bay Itoobiyaan kaba dadka ku caana maalay 90 kaba wata ee gabdhaha u guuriya ee waxan kuuri wax walba ku sameynaya ee soo kaxaysanaya oromi iyo xuruuxara iyo waxan la garanaynin waa iniga iyo gaal warigoodna asal ba u lahaa xitaa loogu gabiye in aan walan walwiil ku dhala wiilkiisa gargaar gaaladu weeshan doona anaga aan ugu soo leexnin anagu ummad Soomaaliyeed baanay Soomaalnimada jacel waxan kuuri Itoobiya macayb heeran ka gaadnay hilib qaydin baan barnay Ahmed Guray ninkii hilibka qaydin baray wuu ahaa marka waxa weeye hala iska daaya inaan Soomaali loogu soo gagabado Itoobiya baa la keenayaa furu war waxa ma naqaan u dhaqanno milihin marka wax walba asalkiisu ku noqonaya anu ree awdal waxaan leeyahay ree awdalow denihiina garta oo waxan kuuri qadiyadiin iyo dadnimadiin iyo sharaftiin iyo Soomaalnimadiina Soomaali markii la gaadha laakiin imika danaha gadabursi baa laga shaqeynaya cid kastoo nagu taageersan inaan anagu maarta waxa weeyaan maamul goboleed yeelano oo waxaan anagu leenahay yeelano soo dhaweyna ku kasto ka xunna waxa weeye madaxa laga tooganaya cid bareysa manaan leen la isma bareyay ha en wayd ma san malayn hay en muxtaro arwalo kugu xigey ku soco adu ku soco arwalo kugu xigey maxamed gaxmuud baasin iyo abdi iyo maxamed jaamac iyo dhamaan dad wal isku wada xigey iyo maxamed abdirashid dhamaan tiin diga tigi maayo ku soco adigu ku soco adiga farbay kugu godanay oo haysay aniga farta ugu farta ugu maxay waxa arkay wal soo turturay waxa kugu godan saacadka timaysay and last month way ahayd baan u malaynayaa xilliga tacabka u tumaysay dadkii halkaa ku soo qortay and maxay ahaydeen dadkii u xiisay and maxaa la yidhaahdaa adoonnimada marka kamid baad ahay dadkii halkaa durbaanka ka tumayay inaad eero ma fahmin may waa tan waxa la qabaa oromo minihiin oromana ma aanan rabin inaan ku biirno qabiilkaana ma aanan sheeganay ee bal inaad halkan ka cabeyso wixii saxda halkan yeelay ma ahayn shayda anigu mar walba waxaan ka soo jeedaa xeebaha Soomaaliya iyo Itoobiya la siinaya iyo Itoobiya kale iyo kuwa ka soo jeedna marka halkana waxa ka socda wax la aqbali karo ma aha aniga laftigeyga waxa weeye qolyahan oromada hadda sheegtay raadkiba yihiin laftigeyga waxa weeye meel aan garan waayey laakiin aniga oromada meel lagama soo gasho shaqada kumadihi raacabtina iyo ma aha aniga oromo wax raacabtay oromada tahay ma jirto marka aniga laftigeyga waxa weeye lay soo galay oo galagaal laga soo galay dadka hormaashka kuma lihi marka ilse waxay leenahay
waxaan leenahay waa dhulka Soomaali baale dadkuna waa Soomaali laakiin dadkii ormada jaclaado orma jaclaada dadku ormada digtaha aadaan halkan Soomaali baa digto iska leh eelsan intaas aan leeyahay waa maasan ha maxamed gaxnuhu youtube inantaas aan ka horaysiin arweel arweel soo dhaw aw abdi dhamaan waardiin imanaya allah iyo maxamed insha allah waan diin iman doona محمد علمي إن بدون بتشوقي يا محمد شامع به أروى لكم مقلية خاص ودك صار نقا إن شاء الله وحنا مال إنترنت كاف مقاب قاب قابولي محمد جحنو عندي كور ريسيد على يارا محمد جحنو صاروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم السلام يا ذي جاي دمان غير تاعكم جتادون أنتي إيه أنا ولا ما أنت يشل من قصر بانكو كتري يياب وحنا كوبس لي سعر رياشة مايرة أبو كده ميها ولا في في كبره قلنا يا رب تسا أنا أنتي waxaan leeyahay maanta waxa khatar uu ku sugan baan leeyahay oo saxareeyaasha loo keenay waxa weeye beeraha garxajis iyo arab iyo gada biirsi qolyahaas inaysan kacdeen dhulka ka sameyn in laba iniyaga lagu jaheeyo oo dagaal loogu talagalay marta iniyaga laga hortago inuu abagudyahaas la sheegaya ii yahay aan ku leeyahay runtii u arkayaa siyaasiyan qoriyaha inuu si khaatum iyo dir baa wana xiran oo difaac baan ku jirnaayo qoraha rasmiga ah sidoo kale aan ilaaw shirka xagga magagahay marka waxa loo baahan yahay Soomaali nimankaas teegantu magac xumo weyn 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 Soomaali horseed ساق ما يور ساده يساق ولا يغني وساق من هاشم بوها ونصيب دره ما انت يوضا لمرا يو 2003 ما انت دل تنسي اصداد له وشيغاي نيسي اي امدي سوماليات دقن كرهيد محان كرهيد اللي يغرهيد اللي يقاني ay kuwan dambeereen hata suurin isgaarin ay maaragtay loo keenay oo runtii la yiri waa babaganihii waxaan ku laadayay Soomaaliland walaal waa nasiib darro weeye waa taariikh madow weeye oo maanta dusha ka saaran ninkastoo saaqa iyo gabar kastoo saaqa runtii dee saqanaysa Soomaaha dhaqanka dee nimankaa garxajis iyo arab baa kulli dii loogu imaan jiray iyagana runtii ragabeedka waxay yidhaahdaan hogana dhalabeed hoganana u dhexay wiilka reerkuna wax reere qoyan waxaan filayaa nimankii garxajis iyo arabna dimiya garanaya babagadahaas horey waxa weeye loogu adeegsayo kulli mustaqbalin baa saaran waa nasiib darro waayo dereerkii isaaq farfariisin jiray hadday dagaal tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday dhinac kasta tahay loogu imaan jiray waxay ahaayeen garaaj siyaarabuun maantana iyagii waxaa laga dhigay waxaa maqan jiray meelaha siya baqle ee mataana leh maantana waxa uu iyagii waxaa laga dhigay dad iska maaragtay aan waxba jirin maaragtaysaan maarta awoodna lahayn fishin aan lahayn iyagii waa la iskaorkeen runtii waa nasiib daro laakiin waxa weeye dukulay waa u dacaynaynaa oo ilaahay waxaan leenahay xaqaa idin garasiiyo maqaamkii iyo sharaftii iyo karaamada aada la jirtayna ilaahay idin soo celiyo
ها أدرى أحمد بن إذا جو رجسين نظنا تيوضي عشان سلك عشانه على برسول وضنا أحمد دون مقلين محمد علمي برسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أدرى أحمد كان إسكالسي أدرى ما هو شو أحمدو أحمدو أحمد داير. أوكي وانكو سو عني أمك سو ما إيه سنة. آه. أوكي. روحي سلام يا سلام عليكم. سبيس كبير وان شو عبارة بنجي سنة هلا سنة وابو سوق بسنكر وايد أنا مركز. وأكد عي أنصان نقضي ما شاء الله هدو وان شو جا ينجر ما يرمى قناع حوجا. لكن إن أرتى سبيس كان عاد بعاد بان وهم بلينا يا كي شرينا ينجر بنكسو جاري. ساعة كمد مرد حاسة وعبد الرحمن قبتين ووجا ينان كهلا نض مع مسلمس كده إن عبد الرحمن وحصلها جوبني ما كرع وبالحولة سيف جوباتي ونعكسن بوشوابي لكن ده جروشية الله مسين حتى نين بعصوا قبسي اللمر مية مكت جروشية لقام بحن وحي الله لحد الرات ما قرنا سه إن أوجي عبد شكور وحرقصنا ما تا يو يو كو عبد شكور حرقصنا شكور أكسلام يا شكور ما أنت عريسن ده الكاميرا ما كان يرد وادي سلامي سلام شرف يا دمان أبي أدري هالسنة رمضان يا دمان مرت شرفته سلام كديب مسوكو بين تعدد نجي سنة مية يروح لك نمبرون هو يضن حولها الله يحل يا حقوق القرية ميت بقية صقرية وكتشي ذا سبيس بكتشي تاع واحد هاي كبر الله هو أرم ما تاعي بقية صقرية زرع إن قد فرسينا وأرام بويس وغيره وقت واسك واحد يبغى عقل حمّ محير على وكم لكن هكذا كذي شو حنلا يرتق قبل الله ومرنا لأرام معنا مرنا لا وحنا هاي إن عفر مرنا إن عرب لما أرجع قبل أحد يمشي وتجينا هذو أرمي يا هذو زولو يا قبل أحد سدوا ها أم بوي هاي ودي سج اسمه ببدلون ده مر بكلر ميالا قد فرسينا والله ميلو يو رك ركها سوماليه ديو ديو عمر ميل بودي لما أرجع أما هذو زولو كشيء